xafladani lagu taageerayay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxaa ka qayb galay fanaaniin wariyaal iyo xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska. wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo khadka taleefanka xafladda uga qayb galay ayaa xubnaha jaaliyadda ka codsaday in ay taageero la garab istaagaan guud ahaan dawladda Soomaaliyeed waxaana ballan qaaday in ay dawladdu ku dadaali doonto sidii ugu adeegi lahayd shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan wasaaraddiisa oo ah isku xirka bulshada iyo dawladda waxa uu sheegay inay ka soo dhalaali doonto waajibka loo xilsaaray. wasaaradda runtii u baahan isku xirka shacabka iyo dawladda in laga shaqeeyo warfaafin iyo sportsna waa meelaha kaliya ee bulshada runtii laga hagi karo oo bulshada dhexgalkeeda iyo laga hagaajin karo. annagana maanta marxaladda dalka uu marayo waxaan isku dayeynaa inaan soo celino wacyigelinta bulshada oo ugu horeeyaan arrimahan abaaraha sidii bulshada kaalinteeda uga qaadan lahayd, arrimaha amniga sidii kooxaha nabadiidka shacabku ay meel uga soo jeesan lahaayeen, inta nabadda ogolna dib u heshiisiin nabada lala geli lahaa, iyo arrimaha kale ugu muhiimsan oo ah sidii bulshada uga qayb qaadan lahaayeen talada dalka. qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda oo xafladda hadal ka jeediyay ayaa sheegay in injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow wasiirka warfaafinta ay ku yaqaanaan hufnaan aqoon iyo karti maadaama uu horay uga tirsanaa jiray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska iyagoo u rajeeyay inuu ka soo bixi doono waajibaadka qaran ee loo xil saaray. marka huduudkii baa yimid warfaafinta meesha ay ka bilaabataan yani quraanka ayuuna tusinaya. huduud markuu yimid wuxuu yiri ahadtu bima lam tuhid waji'tuka min saba bi khabarin yaqin. wuxuu yiri waxaadan ogeyn ayaan ku sheegaya. isla markaasna saba waxaan ka wada waa dhul muhiim ah oo ku yaala mataqaana dalka Yemen. khabar muhiim ah ka keenaya halka waxa weeyaan fiiri warfaafinta oo dhan ba halkaas ku jirta. sababta waxa weeyaan warfaafintu waxa way wax uu muhiimsan waxa weeyaan at-tashwiiq in title-ku uu noqdo title muhiim ah. ogow idaacad inay u baahan tahay waddankan Ingiriiska in la weyneeyo. Yurub meesha ugu weyn oo saldhigu ah waa UK idaacad hadday ka dhisan tahay ama qalabka ay u baahan yihiin idaacadda waa in macnaha laga helo ayaan rajeynaa biidnillaahi alkariim. wixii awooddaada inaadan kala reeban baan rajeynayaa biidnillaahi alkariim. waxaan leenahay mudane wasiir soo dhawow annagu jaaliyadda Soomaaliyeed UK hadday tahay waa kula shaqaynaynaa farxad iyo sharaf bay noo tahay. mas'uuliyadaada waa mas'uuliyad runtii annaga runtii wax weyn na taraysa ka jaaliyad ahaan UK sababtoo ah waa ku garanaynaa value aad ummadda Soomaaliyeed ugu fadhido. waxa caawa xafladan ay ku saabsan tahay in wasiirka warfaafinta lagu soo dhaweeyo waxaana u mahad celinaynaa oo leenahay han nabad galaano halala shaqeeyo dawladda federaalka oo dhan heer madaxweyne heer ra'iisul wasaare iyo golaha wasiirada. qof ku garanaya wuxuu noqon karaa qofkii aqoon ku leh ama nolol heerkaas mida isu martaan ay noqoto. ta kale fanaaniinta dadka ka soo qayb galay xafladan guud ahaan intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. waxaana hambalyadan u dirayaa yani ilaahay inuu u fududeeyo wasiirkeena Cabdiraxmaan Cumar Cismaan hawshaas maxaan ilaha ayada ahay oo qof kasta wuxuu dhageysan jiray raadiyo Muqdisho markaan student ahayn barnaamijka bandhiga raadiyowga faaqidaada ciyaaraha imaqashii imadadaali qof walba wuxuu dhageysan jiray oo favorite-kiisa ah raadiyo Muqdisho. dad walaalaanayo wala isku keendirayay nacabkeen inoo daranba dabinada inoo dhigay Soomaaliyay tooso isku tiirsaday hadbarkiina taagdaranay magaca Soomaali maadaan ku oran lahaa magaca Soomaali maadaan ku oran lahaa mushiiniya muraya mer ya maga xumaan
madaxdii la doortay oon maalma aanan jirin inaad midiyaha tagtaan ood mashquul gashaan mugdiina loo celiyo calankan murahayada maskaxdu waadihido midigtaan ka taaganahay macbuudka hala tuuga maan deeqinaan helnaa anigoo ku hadlaya magaca Southwest-ga waxaan jeclahay caawa inaan ka faa'iideysto fursadan qaaliga ah marka ugu horeysa waxaan rabaa inuu ugu hambaliyeeyo dawladda cusub ee uu hogaaminayo mudane farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Khayre dawladda ay soo dhiseen aad iyo aad ugu faraxsanahay marka waa ka soo bixi doonaa warkayga anigoo sii badani waxaan leeyahay garabkaaga Allah galo waa taqaanaa shaqadaada waana qaban doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo qabanqaabiyaasha xilliga waqti dambe ah waxaan leenahay hambaliyo mudane wasiir xilkana Allah kula garab galo waa mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wasiir waxaan kaa codsanaynaa warbaahinta waa lafdhabartayadii waa indhaheennii waa dhagaheennii haddaysan warbaahini jirin waxba lama aha waa aqal mugdiya iyadoo lagu dhex jiro waxaan jeclahay in la sii baahiyo wararkiina badiyo calankiina beegsada wasalaamu calaykum waxaan keligay idhoobay ooyey dhibka cashaq la ololay waxaan keligay idhoobay ooyey dhibka cashaq la ololay ugu dambeyntii dadka xafladda ka qayb galay ee ugu baaqay guud ahaan madaxda sare ee dalka iyo golaha wasiiradu inay ku dadaalaan siday ugu adeegi lahaayeen si daacada dalkooda iyagoo ballan qaaday inay taageero la garab taagan yihiin wax allaale iyo waxay awoodaan maxamed cabdulaahi xaaji telefishinka qaranka Soomaaliya London